iyadoo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaa ka sii dareyso marba marka ka dambaysa isla markaasina dadka abaartu ay caydhaysay halis ugu jiraan inay u dhintaan gaajo iyo harraad ayaa shirkadda isgaarsiinta Golis waxay maanta deeq dhan 100 booyadood oo biyo ku wareejisay gudida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaa si gurmadka biyo dhaamiska ay u gaarsiiyaan dadka ay abaartu halakeysay ee baahida weyn u qaba deeqdaasi waxana ugu horeynba halkaasii ka hadlay gurmadkan biyo dhaamiska oo munaasabadii lagu kala dirayay lagu qabtay magaalada Ceer Gaabo gudoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sanaag Jaamac Shire Maxamed aan halkan u joognaa saaka een oo ay shirkadda een Golis halkan een ku qabaneysa munaasabad lagu dafurayo een mashruuc ay shirkadu ugu talagashay in lagu taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen een mashruucaas wuxuu yahay een biodamis sida aragtaan halkan shirkadu waxay een saaka bilaabaysa een gurmad biodamis ah oo lagu gaarsiinayo dadka degmada Ceer Gaabo degan inta degmada Ceer Gaabo ay xukunto lagu gaarsiinayo biyo hadii la yiraahdo een biyahaas een shirkadu waxay bixisay lacag ah een degmadan ku bixisay een $20,000 oo ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha een iyadoo gobolka ku bixisay lacago kale sidoo kale waxa halkaasii shirkadda Golis deeqdan biyo dhaamiska ay ku deeqeen uga mahadceliyay gudoomiye ku xigeenka gudidaasi Cabdiraxmaan Xuseen Farjar iyo Jamaal Axmed Ducaale oo ka tirsan gudida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag Muhammadin wa alaali wa saxbihi wasallam saaka waxaanu halkan kaga gudoomaynaa shirkadda Golis oo ugu deeqday walaalaheeda ku tabaareysan degmada Ceer Gaabo ee abaartu saameysay lacagta ay sheegeen ee 20,000 ah oo u dhiganta marka aanu qiimeynay celcelis ahaan ilaa 100 booyadood bay noqonaysaa annagoo ka gudoonay waxaanu anana gaarsiinaynaa degmada Ceer Gaabo sida ay sheegeen Golis Jaamac Shire Maxamed waxaan maanta halka insha Allah shirkadda aan kaga gudoonay lacag u dhiganta 20,000 oo u dhiganta 100 booyadood oo biya waxa weeyaan sida la sheegay waxa loogu talagalay degmada Ceer Gaabo waxaan leenahay ilaahay shirkadu maalka ay bixisay Allah ka aqbalo gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay shirkadda Golis runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wax kastaba wixii qofku helo ama shirkaduhu helaan inay ku deeqaan ayaa waajib ah waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro Allahna u barakeeyo waxooda sidaa loo ognahay gobolka wax kalena way keeneen oo way bixiyeen waan degmada Ceer Gaabo iyo degmooyinka kale ka mid ah degmooyin arsanina waa jiraan waxaan rajaynaynaa inay wada bixiyaan insha Allah waynu u mahadnaqaynaa shirkadda Golis oo uu wakiil ka yahay ama gudoomiye uga yahay gobolka Jaamac Shire waanu ka gudoonay lacagta $20,000 gudida taakulaynta gurmadka abaaraha ayaana lagu wareejiyey oo gacanta ku haysa intay u gaadho ama 100 han noqoto ama ka badato ama ka yaraato iyagu baa shaxaynaya si kastaba ahaatee deeqdan gurmadka biyaha ah ee ay shirkadda Golis ku deeqday ayaa wax weyn ka tari doonta dadka halista ugu jira biyo la'aanta ay sababtay abaarta gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Telefishinka Caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo